wasiirka cadaaladda ee dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa uu kormeer ku kala bixiyey qaar ka mid a xabsiyada xarumaha garsoorka ee ku yaala magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaa la socday arrintaasi wariyaha telefishinka Soomaali Cable uga soo warrama gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, Shiine Cabdi oo warbixintan Gaalkacyo inooga soo diray. kormeerkan shaqo ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland mudane Saalax Xabiib Xaaji Jaamac waxa uu ku kala bixiyey xabsiga magaalada Gaalkacyo maxkamadda gobolka ee degmada, iyadoona u kuurgalaya xaaladda ay ku shaqeeyaan shaqaalaha ka howlgala labadaas xarumood iyo sidoo kaleeto sida bulshada loogu adeegayo. Wasiirka cadaaladda dowladda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay imaatinkiisa magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug. Alxamdulilah, waxaan kusoo gaaray nabad magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. Insha allah tula irado de howlo shaqo iyo shaqadii wixii laga maday tahay qaybta bahda cadaaladda inaan muxuu insha allah soo kormeero. Saako muxuu aan kasoo bilaabay kormeerkayga xabsiga weyn oo aan la soo kulmay ciidanka asluubta iyo maxaabiistii, haddana aan joogno maxkamaddii muxuu ahaa maxkamaddii gobolka Mudug iyo muxuu ahaa degmada Gaalkacyo aan joogno. Aan arkay muxuu ahaa darajooyinkeeda kala noocay aan la kulmay iyo mas-uuliyiinteed, kuwa kale ay shaqo ku kala maqnaayeen insha allah dulaa iraado. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda ayaa waxa uu soo indhaindheeyey xafiisyada kala duwan ee maxkamadda degmada iyo gobolka iyo sida u shaqeyso, iyadoona xilligaas uu booqanayay ay ku sugnaayeen maxkamadda dad u baahnaa in loo shaqeeyo, isagoona sheegay inay muhiim tahay bulshada sida loogu shaqeeyo iyo cadaaladda sidii la isku waafajin lahaa. waxaan isku ogaadinayna oo ka wada hadlayna waxay ahayd sidii cadaaladda loo heli lahaa oo loo kobcin lahaa cadaaladda waddanka. Muxuu ahaa insha allah dulaayra aada looga shaqeyn lahaa inay isla shaqeeyaan bahda cadaaladda qeybaheeda kala duwan, inay muxuu ahaa dadaal muujiyaan in runtii dadka xaqooda la siiyo, ciddii dulm daalimahna muxuu ahaa la xukumo, ciddii madluumahna loo xukumiyo muxuu ahaa wixii la gaarsiiyey. Marka dulaayra howlahay horey wadeen oo ku mahadsanyihiin, haddana insha allah inay sii kobciyaan, hor usii wadaan. imaatinkiisa wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa qayb waxa uu ka yahay xukuumadda Puntland oo magaalada Gaalkacyo dhowaalahanba qaarkood ku sugnaa, oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland iyaguna u kuurgalaya xaaladaha kala duwan ee shaqaalaha iyo sidoo kale xarumaha dowladda hoos yimaada sida ay u shaqeynayaan. Shiina Cabdi Axmed, Somali Cable TV, Gaalkacyo.